بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين إن شاء الله تعالى وحنكب الله بين آيات الله بقول أفرتن يلح إلى الله بقول أفرتن يشن ماي لو بقولتن يلبا واسدوا مركا قلوه رؤوري بن إسرائيل oo intay daacuunkii ka arareen baaba ayo la dhameeyay hadana la soo noolayo in soo maray meeshana waa qolo reer banu israad ku saabsan oo ku saajiiba weyn qalam tara ma ogaatay baa laydi nabi ilaah maxamedow oo cilmigaagu ma gaaray ilal malee jamaacadi oo min bani israayil ee banu israayil ahay min baa kuwaas oo min baad muusa muusa dabadi ah ilo waqti qaalu ay ku yiraahdeen lin nabiyyi nabi allahum iyaga u sugnaaday ibaath lana noo caleema saar oo noo dir malikan boqor in hoggaamiya nuqaatil aalada aan dagaalano fi sabiilillaahi alla darti aanu dagaalano in jihad galne faqala nabi wuxuu dhahay hal casaytu ma laga yaaba ma u dhawdihiin in kutiba hadii la waajibiyo calaykum tishina alqitaalu dagaalka alla tuqaatilu in idan dagaalin ma laga yaaba qaalu wuxuu dhahay wama lana maxaa noo sugnaadayo la nuqati allah nuqatila anna nudagalamin fiisu illa alla dirti wal halqad ukhrijna anna laga saaray min diyaarina guriyahayagi wa abnaayna arurta yadi laga saaray oo la qafashay qisada hadii si gaaban loo waxeeyo fee banu israayil waxa weeye dhibaatooyin badan baa dhacday cadaw badan baa la dagaalamay way baabeen way kala qaxeen meelo kala baabil iyo buqto nasar iyo balaaya kala jiidatay waxa marka tawreedna wax yaqaana waa la waayay way soo soo noqdeen gabadh uur lahayd islaam uur lahayd oo iyadoo daaweyna uuraysata ninkeediina la dilay yaa wax qoyskii boqortooyadana keebani laawa waxba kama hadhin waa wax tagay iyo wax meelay jiraan aan la ogeyn islaanta uur kale wiilkeeda ka hadhay oo waxay dhali aan la ogeyn keebani laawa qoyskii nabinimada lahaa tawreedna wax yaqaana waa la waayay marka waxaa la idhoobay in gabadhan wiil nabi ah dhasho soo kaxayna guri baa la geeyo lagu dhaqaalay iyaduna ilaahay bay baratay wiil bay dhashay wiilkii waxa uu bixisay shamweel ama shamcoon waa isku macna shamweel yaa u bixisay oo macnaheedu yahay allah baa ducadeedii aqbalay shamweel binu bali shamweel binu bali binu alqamaway binu tarxam adoo abtika reebani la ugala wiilkii baa nabi noqday oo shamweela ama shamcoona waa wiilkii wiilkay weydiinayaan ilayhi warniyo bal nin boqor ah loo sameeyo in hoggaamiye waan dagaalamaynaa oo seedu dagaalamaysaan waxay yidhiin maxaanan u dagaalamayn guriyahayagii baa naga saaray oo caruurtayadii baa la qafashay waxaanu de dagaal ku deynaa ma garaneyn marka qisadu intaas ahayd oo Reebani Israa'iil oo baabaay oo tawreedii baabaaday oo qoladii Reebani Ilaa waa nin kaliya laga waayay wiilka uurka ku jira wiilkaasi markuu dhashay oo nabi laga dhigay Shamweel bin Bali waa wiilka marka wiilkay leeyihiin boqor noo sameeyna hoggaamiye qalam tara ma ogaatay baa la yidhi nabi ilaahay maxamed oo cilmigaa ku sama gaaray ila ladina kuwi ila malee jamaacadi oo min bani israayil ee bani israayil kamid ahaa min baadi muusa muusa dabadina ahaa id waqti qaalu ay ilaahdeen lin nabiyyi nabi allahum iyaga u sugnaaday waa Shamweel bin Bali ah ibaath lana noo diro noo caleema saar malikan boqor nuqaatil aan dagaalano boqorkoona hoggaaminaya fi sabiilillaahi alla darti aan dagaalano jihaad galle qaala nabigu wuxuu yidhi Shamweel hal casaytum ma u dhawdihiin ma laga yaabaa weyn hal casaytum ma u dhawdihiin oo ma suuragal ma tahay in kutiba hadii la waajibiyo calaykum tishina alqitaalu dagaalka alla tuqaatilu in idan dagaalamin suuragal ma tahay ma u dhawdihiin qaalu waxay dhahay wamaa lana maxaa noo sugnaadayo alla nuqaatila anaan u dagaalamaynin fi sabiilillaahi alla darti wal halqad ukhrijna anna laga saaray min diyaarina guriyahayagi iyo abnaayna caruurtayadina laga saaray inna laga qafashay falamaa kutiba markii lagu waajibiyay calayhim dushooda alqitaalu dagaalkii tawallow way jeetadeen ilaa qaliilan in yar oo minhu iyo kamid mooyo waa inta meliga toga la talowday mooyaan oo afar kun ahayd qiyaas falamaa kutiba markii lagu waajibiyay calayhim dushooda alqitaalu dagaalka oo dagaalama la yidhi hoggaamiyihiina wakaa tawallow way jeetadeen ilaa qaliilan in yaro minhum iyaga kamid mooye wallaahu allana subxaanahu wa tacaala caliimu wuu ogyahay bidaalimiina
qaybta weeyo kuwa dagaalka ka araray waa daalimiin weyn dagaalka ka aridoodan way inagu soo socotaa waqaala wuxuu ku yiri lahum iyaga nabiyuhum nabgoodi wuxuu ku yiri inallaah alla subhanahu wa ta'ala qad ba'atha wuxuu diray idin calay masari la kubidika taluta ninka talud leeyda malikan boqor ahaan qaalu waxay leeyahay anna sideeb iyo kuun ugu ahaan lahu isaga almulku boqortooyad aleena dushayada u boqor yahay wa nahnu annagu ahqqu an kamudannahay bil mulki boqortooyada minu isaga an kamudannahay walam yutalama siinin bayda wiilka laba calema saare saacatan hodantinimo oo minal maali maal wiilkanu qoyskii reeb boqor qoyskii boqortooyada iyo qoyskii nabinimada midna kama dhalan reeb bani israayil uu yahay qoyska nabinimada waxa ay reeb bani laawa bani yaquub ahaay kuwa boqortooyaduna bani yahuuda yahuuda bani yaquub ahaay markii uu wiilkan qoyskii boqortooyadan ma aha qoyskii nabinimadana ma aha sidee buu noo hoggaamin anaga ka mudan midda sidaa darteed waa cayid baydhan waxba ma haysayne waxa lay idin kaal caay masaaray nin murqmaal oo iska ahaayo qolyo waxay leeyihiin harguhu dadka u magdin jiray qolyana biyuhu shubi jiray adu nin iska shaqaysto ahaa oo caadi ah marka waxay leeyihiin sideede qoyskii boqortooyadana ma aha qoyskii nabinimadana ma ahee sidee boqor noqon qaala lahum nabiyuhum nabigoodi wuxuu ku yiri waa amar diida soomaaha inallaah laqad ba'atha wuxuu idin diray lakum idinka daaluuta malikan boqor ahaan buu idinku diray qaalu waxay nabigii baa loo waxyoodo leey ninka boqor ka dhig qaalu waxay leey annaa yakuunu sideebu ugu ahaan lahu isaga almulku boqortooyad aleena annaga dusheeda uu boqor noo yahay wa nahnu annagu ahqqu an kamudannahay bil mulki boqortooyada minu xaqiisa walam yutallama siinin saacatan hodantinimo waa saacnimo minal maali isagoo qoyskii boqortooyada ka dhalanin qoyskii nabigana ka dhalanin haddana waa faqiir bay yidhiin waa nin murugmaala qaala wuxuu yidhi nabigii inallaaha la istafaahu wuu doortay calaykum dushiina wuu idinka doortayo boqor buu idinka dhigay wasaadahu wuxuu u ziyaadiyey basnadan ballaad fil cilmi cilmigii wal jismi jasadka xoogna wuu leeyahay uu wax ku fuliyo cilmina wuu leeyahay waa cilmiga hoggaaminta iyo dagaalka wallaahu allana yuutii wuu siyaa mulka boqortooyadiisa ma yeeshaa uu qofku doono wallaahu alla waasicun fadligiisu ku waasicu calimuna yacni wiilkani laba maziyuu leeyahay ilaahay baa horta doortay ee anigu ma soo magacaabina ilaahay baa soo magacaabay kow midda kale waa nin cilmi alla siiyo cilmiga hoggaaminta iyo cilmiga dagaalka yuu yaqaanaa jasad xoog lena uu leeyahay nin daali ma aha ilaahay boqorto wuxuu siiyo ninku doono iyo boqortooyo siiyaay idinka idin weydiin maayo idinka amar qaadan maayo idinka maxaan ka yeelaa marnaba la idinkala tashan maayo qaala nabigu wuxuu yidhi inallaaha alla istafaa wiilka uu doortay daaluuda calaykum dushiinu idinka doortay wasaadahu wuuna u ziyaadiyey basdatan ballaad fil cilmi xagga cilmiga hoggaaminta iyo dagaalka iyo waljismi xagga jasadka waa nin xoog badan oo laga cabsanayo wallaahu alla yuutii wuu siiyaa mulka uu boqortooyadii samaynaysaa qofku doone idinka idinkala tashan maayo wallaahu allana waasicu fadluhu fadligiisu waa waasic raxmadiisu waa waasic cadiyadiisu waa waasic caliim wuu ogyahay wax walba waqaala lahu nabiyuhum waxay dhaheen marka haddaad wiilkaa boqor nooga dhigtay calaamo aan boqortooyadiisu inay sax tahay aan ku ogaano yaan kaa rabna qaala lahu nabiyuhum wuxuu ku yidhi nabigoodii in aayata mulkigi boqortooyadiisa calaamadeedu ayaatiyakum utaabuutu sanduuqii waa inuu idiin yimaado fiihi sanduuqa waxaa ku sugan sakiinatun xasil dhiirigelin iyo xasil yacni muuqaalkiisa wuxuu yahay dhiirigelintu shay ku dhex jira maaha qaarkood waxay leeyihin waxbaa ku dhex jira dhiirigelin markuu yimaadaa xasil iyo caloolodeeg baa la helaya min rabbikum rabbigiin ka aatay uyo baqiyatun hadhaadihi oo mimaa fii kamida taraka ay ka tageen aalu muuse iyo dadkiisii waalu haaruun iyo dadkiisii taxmiluhu waxaa soo xambaaray almalaa'ikatu malaa'igtaa soo xambaaray taabuudku wuxuu ahaa taabuud reer banu israa'iil hooda u leh oo inta taabuudka ay haystaan cidna ayna ka adkaan karayn marka weeraradii badnaa ee lagu qaaday yaa taabuudkii laga dhacay magaalaa la geeyo magaaladiiba sanam bay hoos dhigeen taabuudkii sanamkii buu dusha ka foolay ilaa qudradiisa way adu markay si ay u hayaan waayeen bay tuulo yar geeyeen marka waxaa ku jira taabuudka sabab wuxuu yahay sakiina iyo xasil iyo caloolodeyn waxaa kaloo ku jira casa muusa iyo casa haaruun iyo baqiyatu tawraad iyo radaadul alwaax
الواحد كبر بطه النبي الله موسى مركي توراة الله سوقري مركو عدكي همامدي مغلي وطوري هذا صوت الفتنة يلي الواحد أوحي لقاها لي يا توراة غيب كمدة يقوله بأكل احترة وشي النبي عيسى النبي موسى هاي دي معجزة دا هاي يا كتيرة مركا ملايكتي با سوقها دي مركا ملايكتي يا سوقها دي وصور لحنك way garteen markii uu buqriye wadaadkan daaloodi way garteen waxay leen calaamo balan tusbay leen qaala lahum nabiyuhum nabigoodi wuxuu ku yiri in ayata mulkihi buqortooyadiisa calaamadeedu an yaatiyakum taabutu taabutku waa inuu idin yimaado taabutki fihi taabutka dhexdiisa waxa sakinatu hasil oo markuu idinka dhexdiina yaalo raxmad baa ku dhex jirto oo waad ka guuleysanaysa min rabbikum rabbigin ka aasa iyo baqiyatu hadadi mimma fi ka hadhay taraka ay ka tageen aalu muusa iyo aalu haaruna tahmiluhu hana soo xambaari al malaa'ikatu ba soo xambaari marka waxa hadadigu waxa weeyo asa muusa iyo asa haarun iyo burburki alwaahidi nabiyullaahi muusa tooray iyo tawreed wax kamida in fi dalika arinta waxa ku sugan la ayatan daliil lakum idinka hadati in kuntum adatu mu'minina hadad mu'minin tihiin taabut ka la keenay calaamada idinku filan qisada markaa waa leena soo hordhigay qisada maxaa inaga leena soo hordhigay inaan ku cibra qaadano oo dadku hadayna mid ahayn oo hoggaamiye ahayn lahayn oo ina allahooda ka baqin in laga guul helayo la baabeenayo yameesha jir markaa waa inaan ku cibra qaadano oo hoggaamiye fiican oo caadil la yeesho isla markaana allah laga baqo la caabudo cid walba waa laga adkaan markaa إن في ذلك أرنت عجيبك أو حكوسك لا يتدل لكم إذنك لمن يهو إن كنتم مؤمنين حتى فيه قولك وابحي مركة قولك وابحي وسيديتكم وبقولكم أدو قولك وابحي على كل حال وكمانكم فلما فصل مركة لبحي دالوت دالوت بالجنود قولك قال وحيد إن الله ألا مبتليكم وحيدنك امتحاني بالنهار انتق فمن شرب أنك كعبه منه تقى آدو عبه ويقرأه ninki ka cabo inta jilbaha dhulka dhiga raqa raqitaanka ma taqaana arurtu ma yaqaaniin qofki ka cabo si fiican uga caba falaysa minni aniga iga mid maas kuma leeyahay mid'amhu qofkan qoodan inoo si fiican uga cabin faynow kaasi minni anigu imo indho wa xirtayda illa man mooy iqtara faqatay burfatan qaada subeediga anis illa qofki oonka soo isaga bixiya gacanta laba jeer iyo saddex jeer ku antootay afka galiyay mooyaan kaasi sawu fiican yahay laakin dadka ka cabay ka qootay qumaati uga dhargay intay jilbaha dhulka dhigaan oo afka saaraan ay ka cabaan aniga iima tirsana ku waas markii ibtiladana nabigi baa u sheegay nabigi shamuil aha yaa daluud u sheego yidi sida dhe oo sida ku imtixaan isagu nabi ma ahayn daluud nabi ma ahayn falamma fasala markuu la baxay daluudu daluud bil junud uulki qaala wuxuu yiri inallaaha alle ubtaliikum wuxuu idin ku imtixaani بالنهر تجب إذا كنت امتحاني يعني تجها كعب بنوي هكذا الجنة تجها فما شرب قفك كعب منه تجها قمات وقعب إن تجي البعض الكذبون فليس مني أنا أيضا مدمع صحابة إذا بك مدمع ومن لم يطعم قفك أن كقوضا قوض شذا وجنن أن كذا الجن فإنه كاس مني أنا أيضا مدمع وحتى إذا إلا من موي اخترف قاتة غرفة قادش بيده عمر يلا بق سرافك أبو قيس فشربوا ويكعب منه تجي إلا قليلا إن يروا منه يكلم المؤيان تقاو حالا إلى نهر الشريعة بين أردن وفلسطين بكي الله أردن وفلسطين بحضوظة يكي الله نهر الشريعة لينا هذا بساسا لو يقانا تقي واسدا فشربوا ويعبين منه تقي كله إلا قليلا إن يرمويان ومنه يكلم ذا وهي المؤيان أفركم بان عبين أفرتكم لفتوض مركي تقى طلابان قاربا عبسي كبير ميسا لكن أفركم بان عبين وطلوضي فلما جاوزه markuu talaabay togi huwa daluud iyo waladiina ku aamano muuminoobay oo ma ahaysaga miciisa oo toga ka cabin oo xagga ka tageen kuwi toga cabayna kulligood way wada carareen qaal waxa la taaqata awood nooma sugnaan lana anaga alyoma maanta bi jaluuta ninka jaluud la yiraa iyo wajnuudii culkiis kuwi iyagu biyaha ka cabay toga ma talaabeen dib bay u noqdeen kuwi 4000 in toga ka cabin ee ka yar waxa gacanta kaga qaatay yaa la talaabay dagta markay tageen oo culkii arkeen jaaluud oo dokumaankum wata yeyna wadiyaha awood ma lihin culimadu waa wacdiyeysa markay culimadu waa wacdiyeysa oo qancinaysa falamaa jaawazahu
daalud markuu talaabay daalud togi huwa isaga iyo mu'minoobay macahu isaga muciisa aha qaalu waxay dhihin waa hadda kuu talaabay laftooda la daaqata awood nooma sugnaan ilana anaga alyawma maanta bi jaalud jaalud aan awoodu leenahay wajnuud culkiisa qaal culimadu waxay dhihin qaal alladina kuu waxay dhihin yadhunnuna hubay oo ku tala gashara annum yagu mulaqo rabbihim mulaqullahi alla inay la kulmayaan oo inay shahiidayaan ku tala gashana oo markay dhintaan rabbigooda la kulmin kam min faatin kam imisa min faatin jamaa'u koox qaliilatan oo tira yar qalabad ka adkaatay faatan qolo kasiiratan oo badan biidinillaahi ilaahi iraadadiisa ma bilkiis wallahu allana ma'a sabirina kuwa sabra macooda way aynu sabir way qoladii markay talaabeen oo 4 kun qiyaas ahayd ee qolo ka cabsato waxina anagu maanta ma karno culimadu waa sidan ku qancisay way ku qancayna iyagu قال الذين كوي وحي يراهدين يظنون أم ليني معنى كتل قشنا وما لا يقين أنهم يقوم لأق الله الله إني لك كلمي وهذه أي شهيد نقدان الله لك كلمي هذا يسود نتان الله لك كلمي الله لا حساب تمي كم انتابا كم كثيرا بي علماء كل غبيان إن بدن أو من فئة جماعة قليلة أو ترير يا غلبة كات كات فئة جماعة كثيرة أو بدن بإذن الله إله إرادته في ما ملكيش wallahu allana ma asabireena kuwa sabra macooda weeyo hadaynu sabirro inagu alle ila ma kala hadin kuwaas wala ma barazu markay u banbaxeen yaani isku soo bixir baraadka waxa la ila banaanka markay isku soo banaanbaxay lijaaluuta ninki jaaluudaha iyo wajnuudihi culkiisi qaal waxa ila rabbana rabbiga afriq kushub alayna dusheeda sabra sabri kushub wa sabir badan ilaawna kushub shubis bay isticmaale law sabir badan nugu buuxiyo nugu shub وثبت سوق أقدامنا جملها يجسوا يانا عرري وسرنا نوجا كلمة على القوم قومكي الكافرين قال ذاها ولدي مؤمنين تاهي يا الله هذا كوكل صاني جالود بمشن صباحي يعل كيسي مك إله هذا يبرين وحيرهم إله يصبر نجشب يعني يصبر بدن نسين أو جملها يجسوا جملها قلب يجسوا نويتاي نوجا كلمة يعني مك قال ذا ولا ما برزو مك إشكو صباحين usoo baxeen usoo banaan baxeen jaaluuta ninki jaaluudaha iyo wajnuudii culkiisii qaaluhu waxay dhihin rabbana rabbiga yow afriq kushub aleena dushayda sabran sabirkii bay shubid isticmaal sida biyo kala loo noogu shub wa sabit suq aqdaamana gumadaha iyaga sugoo yaanan arari oo qalbigana noo adkee wa surna nooga gargar calal qoomi zalimiina calal qoomi kaafiriina qofka alada qofka soo cadaw ay isku soo baxaan oo islaamka ku dhaqmina دعاء سوكل قد عشان فهزموهم ويجبيين بإذن الله إلهي إذن كيسي إرادة ذي سيكوشبيين وقتل داود داود وحود لي جالو تبود لي وآتاه الله ألا داود وحسي الملك بقرته يئيو والحكمة علم النافعة وعلمه ألا وحبر داود مما يشاء وحود دونه يبر فهزموهم ضميرك فاعلك هزموه قلت داود بأنقن damirka mafcuulkii hubna qolay jaalud buu noqon ilaahi idankiisii iraadadiisa ay ku jabiyeen daawud baa jaalud dilay marka waxa la leeyahay daawud baa wuxuu wadinka ayaa u baxwaa nin xoog badan daawudku daawud oo nin dhalinyaro ah toddoba wiil bay walaalaha isaga soo raacay aniga buu waradugu waa yar tahay buu tababar miyad qaadatay ha bariga dhurwaaga markuu xoolaha soo weerano dhurwaaga iyo libaax iyo ka difaaci jiray ee balaaniga igu daabuul wuxuu u balan qaaday hadaad ninka disho inaad gabadhaydana guursan boqornimadana aad ila wadaagi iyo u balan qaaday daawud intuu dhaqaaqay iyo wax uu gacanta ku hayay iyo ninka ku dhufto markii uu ka takhalusay khalas daawud alla markii uu boqortooyadii daalud uu la wareegay nabinimadii shamwiilna uu la wareegay wax badan oo kalena waa la baro shimbiraha la hadla iyo duruucdu uu sameeyay iyo wax badan baa la baray oo xigma ah nabinimadii uu la wareegay boqornimadiina uu la wareegay farsamo kalena uu yaqaan jimbiruhu la hadla iyo sidaas oo kale faazamuhum way jabiyeen biidinillaahi alla idankii iraadadiisa ku jabiyeen waqtala uu dilay daawudu daawud jaaluta buu dilay waataahullaahu alla wuxuu siiyay daawud almulka boqortooyadii boqortooyadii daawud isagay ku wareegtay iyo wal xikmata cilmi naafica nabinimadii nabinimadii shamuilna isagay ku wareegtay wacallamahu alla wuxuu baray mima yashaa wuxuu doonuu barayo shimbiraha la hadalkoodii geedaha oo la dikriyay iyo
يو بري يو دروعدو سمايه يو وحفر بدن وفرسمه بري ولولا دفع الله قال لك الدفاع دي شهدي لا يا الناس ددك او دفاعه بعضهم قاركود ببعض قارك كلا او كدفاعه او اسكو هرغيو او كو قمر اي كو كلا دفاعا هدان شيري لهين لفسدت الارض لكم فساد لها قال هذا يوسخها قبسن لهين ولكن الله الله سبحانه وتعالى ذو فضل فضل احد صاحبه ويو على العالمين او إلهي وحو جديدي إن ذاتك ذاتك قاد لجهر جيو وذاتك بعد إلين تا ذاتك حق قصع ذا الدفاع هذا نكهي مفسد كها جالودها جالود علك سبع جبي إفساد كها الكاسو كجوك سدوان هذا أنا الله سبحانه وتعالى قفك الظالم كأون قفك لجهر جينين وقدرن حلود الفساد له وكما يسوع حكم وقتا ظالمين توان ليس كقبتا فاجرين تي ظالمين تي ذاتك جردرن way si wada jira la isaga qabtaa wa Allah wuxuu leeyahay walaalada dafcullahi alla ka horgeyntiisa ku difaacidiisa liidi lila yahay annas dadka baadhum qaar kood bi baad qaar ka kale uu ku difaaco iska horgeeyaan oo dhalim kale iska qaban waayo la fasadii fil ardu luku fasadilaha gaalnimo iyo dil iyo dhac iyo booba ka dhicilaha walakin Allah Allah subhanahu wa ta'ala zu fadlin fadliku saahibawi Allah subhanahu wa ta'ala alalamin khalqihi oo awooda wuxuu siiyay kuwa isaga u dagaalama tilka ta nabiyuu Muhammad oo lagaaga soo sheekay oo suurada ah oo ahkaamta ah oo cilmiga ah ayatullah ilahi alayhi si way natluha anu ku dul aqrinay alayka tushada bil haqqi alay ku dhahayni allah baa ila waa ku dul aqrinay wa malaku jibriil baa ku dul aqriyay malaku jibriil baytul izza yaa lagu soo dajiyay hal habeena markaas intii dambe 23 sano si mutafarriq ah hadba baahido intay marayso iyo halba saaisha jirta ya nabiga loogu soo dajinayo nabiga markii lagu soo dajinayo way dhibi lahayd dibar kale lagu soo dajin la tuharrik bihi lisaanaka inna alayna jam'u qurana allah u balan qaad arabka dhaqdhaqaajin anaga qalbigaaga gelinayna arabkana ka aqrisinayna kuuna fasirayno allah leeyahay subhanahu wa ta'ala tilka taas suurada aynu soo maray ayatullah ilahi ayadihi si way وآياته السماوية نطلوها أن كدو الأقرين عليك الدشاة بالحق صنح عليك الدهيين وعدب لا يمسه إلا المطهرون شرح سيدانا ونحن أتوك سني مجر ملكو ملكو بسوال قل يا وحيدة إلهي ما هذا الكرين قل هذا معتزيل هذا الله ما هذا الكرين هذا نور صودي حروف تونكو ما هذا الكرين ملكا قرآنكم حونقون وترجمه ملكو جبريل بأنت لا فهم سي قرآنك معنيه yu tarjumay oo nabiga u sheegay marka quraanku kalaamullaahi ma ahbayeen markaanu aqeedada kalaamkana loo aqriin jiray kitab joohara tawxiid la yiraahdo iyo inta sidaana lagu sharxaa la dhigi jiray maxallu tacliimta mooyaan in dadka loo sheego lama ogolayn in dhigi jiray waa khatar weyn ah kitabka waxa ka mid ah joohara tawxiidka fa hal lahu idraakun aw la khulfun wa inda qawmi fihi waqfun macnihiisu waxa weeye markii la soo duudubo ilaahay dareen maleeyahay ma samale oo qabowga iyo kulaylka iyo dhalaanka iyo adeega ku kala garta waxa sawa la soo diiyay todobi lixdan ka anagu meel ee la yiraahdo biciido oo wadaadno aqri jiray jawaarta xidhiidhka habeenkiina aqri jiray maalintina nahwi waxba la qirsan jiray yar yar baan ahay min hadda ina la jooga magaalada oo soo wada raacan jiray waan marka waxa la u tiraa fadhow qulqulfaneed allahuna ma sha inaga wadahay way igu dhacday anigana wii ina la jooga hadda ninkii anigana way igu dhacday waan qaatay marka waxa way mu'tazilada waxay leeyihiin quraanku kalaamka ilaahay ma aha ee ilaahay ma baad karaba saudi xuruuf male ee malku jibriil buu intuu fahamsiiyay iyo alfaad malku jibriil baa weena had min al mushrikiina sajara ka faajirhu hatta yasmaa kalaam allah tilka ayatullah natluha alayka bil haqqi wa innaka adiguna nabiyullahi muhammadu lamina al mursaleena kuwa la dareebaan markii xaga balaaqada la ilaah إن توكيد وي وتوكيد لام تنا ولا مبتدا وتوكيد جملة اسمية هنا وتوكيد حاجة بلاغة أتبلغ إن كلام إذا الله دارته يكلم كذا إنك أدي قل من المرسلين وات الله سبحانه وتعالى أعلم.